faaiso waxaan maqli jiray guur ay dumar qaban qaabiyeen gacantii ay iyagu ku dhiseen ayay haddana ku burburiyaan faaiso dembigii laga galay darteed ayay habaarsantay oo ninkeedii oo weliba in adeerkeed ahaa ay habaartay habaarkeediina waa uu ka soo baxay asalaamu calaykum waraxmatlaahi tacaalaa wabarakaatu kusoo dhawo janalkeygaayaagoobdoon markaloonoqowanaagsan iyo muuqaalkale cusub falag cusubta br kami noaabjooga muqaalkliwaana mahadsantiiin dhamaan alaal kuxiran janalkeyga meel walbo aad joogtiinwaldga rajenabad iyo caaimaad ia kunoolataa aaabta usub kobirjanalg ga fa kusoo dhawaada janal waa janalkiina waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub intaan qisada u gudagelin waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee shalay aad iigusoo duceyseen oo aadidhahdeen ilaahay caafimaadaan kaaga rajeynaynaa in sidaadi aa kusoo noqotid dhammaantiin komentdiina waa aan arkay sidoo kalena fariin walba oo ii taalana insha allah caawa ayaan furi doonaa oo aan qof walba usoo jawaabi doonaa gabdhaha ama wiilasha raba in qisooyin laga qabto sidoo kale qisooyinkana waa qaba doonaa maadaama labadan beri talefada dhankooda xataa aan faraha ka qaaday aada idinkaga mahad celinaya sidaa ii jeceshiina ilaahay subxaana watacaalaa ha idiin jeclaado dhammaantiin waa aad mahadsantihiin waxaadna ogsoonaataan wax walbo aduunkaan yaniyan aduunkan wax walba in lagu arkaayo wax walbana looga gudbo sabar iyo ad adeeg wama hadii aada gadaasheyda guux yar ka maqashiin marooxadaa iyo shidan maadaama daaha iga danbeeya uu dhaqdhaqaaqaayo jawgoo xili kuleel aan galnay hadaamakfjit way kasii darantahay mark saasila fahmay inshaa allah qisada aan maanta noo wada waxa ay ku dhacday faaso faaiso waxaan maqli jiray guur ay dumar qabanqaabiyeen gacantii ay ayagu ku dhiseen ayey haddana ku burburiyaan faa-iso dembigii laga galay darteed ayay habaarsantay oo ninkeedii oo weliba in adeerkeed ahaa ay habaartay habaarkeedina waa uu kasoo baxay qisadeeduna waxa ay ku bilaabatay sidatan waxay tiri waxaan ahay faamil ka kooban shan caruur ah hooyadeen ayaana soo korisay aabbaheen waa uunala noolaa laakiin wuxuu iska ahaa aabe iska duruufeysan sidii ay dowladii u dhacday soomaaliyaba aabahay waxshaqaa muusan helin wuxuu ahaa keliya hadduu shixaad soo helo shixaad waxaa laga wadaa yacni qof hadduu lacag soo siiyo qaraabaha noqdo asxaab ha noqdo saasaa shixaad laga wadaa waxay dhahda faah-iso inuu shixaad yan keliya uu aaba soo hela maahane wax kale nolosheena kuma uusan kordhi jirin laakiin ma uusan ahayn keyre mas-uul oo waa uu jeclaa mar walbo in mas-uuliyadda sida ilaahay ugu dhiibay uu kasoo baxo laakiin duruufaha wadanka ka jiray iyo aabayaasha shaqola-aanta ku dhacday ayaa isagana dhinaciisa ka heysatay hooyaday <muchos> waxay ahayd min markii laga soo bilaabay markii dowladiisi haadbara dhacday illaa eeyo munaa haada oo la soddon sano taqriiban ay kasoo wareegatay hooyo shaqeysa oo aana nasan waxay tiri aniga waxaan ahaa gabar hooyadeed curad u ah oo la shaqeysa waxaa dhacdayy tiri hooyadey cidda aabbahay yacni eedooyinkay iyo adeeraday inay hooyaday faquuqi jireen dhibaatooyin fara badan inay u geysteen aabahay laakiin uu ahaa aabba marwalba hooyaday garab taagan waxaa la dhihi jiray waa ay sixratay oo ayadu u juujuuban yahay bal ka waran qof dumar ah oo subaxii shanta marka salaada subaxda dukada gurig ka baxdo habeenkana soo hoyato haddana ilmo dhalayso waxaa dhacdaytrifaaiso ilmo badanaa hooyadii kasoo dilmay sababtoo a ma aysan ahayn hooyana sata wuxuu waqtigu isguraba waa aan u kornay waa aan uwada weynaanay anigu waxaan ahaa curadda reerka hooyaday waa aan fahmi jiray waana aan la shaqay jiray waxay saas ahaataba waxaa dhacday hooyaday naag uu qaba deerkay inay asxaab ahaayeen macnaha aabahay nimanka la dhashay qaar waxay ahaayeen kuwo wadanka banaankiisa jira qaarna waxay ahaayeen kuwo wadanka ku nool oo dhaqaale haysta haddana saastay tahay waxba aaba looma qaban jirin in mararka qaar la caawiyo ma ogiye in masalan kii ka gacan roon inuu biilo ma aysan samey jirin waxaa marka dhacday adeerkay ilmihiisa dad waaweynay ahaayeen qaybaha yurub iyo ameerica ay kala jireen waxaa dhacday mr ani markaan qaangaariyey tiri faaiso ayaa hooyaday maalin maalmaha kamid ah waxay igu tiri faaiso hooyo waad ogtahay dhibaatooyin fara badan ayaan kugu soo koriyey waad ogtahay ilaa iyo haddana dhibaatooyinkii duruufihii iyo gaajadii weli kamaynaan bixin waxaan rabaa inaan wiilhebel oo abeerkaa uu dhalay inaan kugu daro waxaan ku idhi hooyo abeeradey ma aysan ahayn dadkuu fiican aniguna waa aan ogahay ilmana mi ihiyo naag dhowr iyo labaatan jir ah ayaan maanta ahay ee hooyo maa iska daysid midda kale aniga wiilalkalean la haasaawaa dad aan faamilkayga ahayn inaan nolol ku darsado ayaan jeclaa lahaa hooyaday waxay ugu tiri waxaan rabaa aadna waa u qurux badnaaye tiri aniga xilligaas waxaan rabaa in hooyo aan adiga faqriga kaaga baxo adeerkaa wiilka u dhalay ee maraykan ka jiro ayaa hooyadiis ku gaclootay waa eedaday adeerkay uu qabo wiilkana adeerkay ayaa dhalay aniga waa aan ka meermeeray waa aan diiday aabbahay xataa wuxuu yidhi adeeradaan oo yani aniga walaalahay ah iyo ilmahayga inay isguursadaan ma aan jecli sababtoo ah ima aysan soo gacan qaban walaalkay siiba ninkala igu dari rabo uu yihi aabe ninkaan aad wiilkii yani ninka aada gabadheyda la rabtid aabihiis isagoo badrooniya ayaad adiguna adigoo umul ah aada shaqaynaysa marka dad caynkaas ah inaan gabadheyda ku darsado ma rabee iga daa hooyo iyo aabo waa ay isku xanaaqeen aniga aabbaan la hadle meelaan la fadhiiste waxaan ihi aabbo hooyaday si markii loo fiiriyana garay leedahay si markii loo fiiriyana nolosha ma ahan mid looga bixi karo nin aniga hadda aanan rabin nin aabihiis adeerkay isagoo ah uusanna soo gacan qaban ayagu ayagoo yurub iyo ameerika kala jira aysan weligood kistaanku dhinta ama kistaan hooye aysana dhihin inaan aniguba guursada maanan rabin hadda waxaan ahay gabar ardayada oo waxbarato waxaan jeclaa lahaa inaan waxbarashadeyda inta sii wato oo heergaaro biri aniga aan idinka idin gacan qabto ayaguba habeen iyo maalin dhaqaaluha kumaysan helin ee aabe haddana markii si loo fiiriyo aniga saan jeclahay iyo adiga saad jeceshahaba waxaa ka awood badan oo hadalkeeda in la maqla ay tahay hooyadey sababtoo ah hooyaday duruufo badan ee soo martay waxaa laga yaabaa meel aynaan ka fekarayn inay ka fekarayso aabba wuxuu ugu yiri maandhai soo dhawow anigu nin hebel oo walaalkay dhalay nina iigama sokeeyo haddana saastay tahay aabba kulamo aan rabo waxaana kuula rabinna waa wa wa ad aad ila ogtaho waa aad ila fahmeysaa laakiin haddii aad wiilkaas adeerkaa uu dhalay aada guursatid aabbaw biri wixii kaaga imaado naagi gurigay dhisto ayadaa dumisee aabo macaanow aniga dambigeeda ha ii qabsanin walaalkay anigoo uu yahay ninkaan yacni wiilkaan lagula rabo walaalkay jismigiisa kii kasoo go isagoo yahay ayaa haddana faaisooy kula rabin aabba waxaan eriyay kiri warka iska soo xir hooyaday darteed ayaan u guursanayaa hooyaday marka naagaha kale oo abeereyaashay ay qabaan badankood waxaa ka dhexeeyo taxaaluf macnaha isqabqabsii xan naagaha mogtahay midda lagula qabo waxaa ka daran midka ninka nninkaga ninka la dhashay uu qabo aaba kasii daranba marka naagtaan oo eedadeeyahu adeerkay qabo wiilkalala rabo dhashay iyo hooyo aada dad isugu fiican ayay ahaayeen adeerka intay lacag ka qariso oo nin dhaqaale iskalahu ahaa oo ilmihiisii aabbahay asagoo waxba aana haysanoo hooyaday guursadee isagu wuxuu dhihi jiray war yocisyadan maxaad u dhashay haddii aadan dhaqaale u haynin war maad iska daysid oo maalinkaad waxqabsatid oo isku filaatay maa ilma dhashid oo adeerkay hooyao aabahay ku dhihi jiray hooyadayna waxaa wax usoo qaadi jirtay oo usoo qari jirtay wiilka la ila raba hooyadiis aniga marka mararka qaar intay ii wacdo oo ay tiraahda faha isakaalay ay lacag isoo siin jirtay hooya lacag iigu soo dhiibi jirtay bur bariis baasto sokor marka qaar inta dukaan igeyso ee nin gaari gacanlaha igusoo dari jirtay saastee tahana waxay ka qaree aabbahay ninkii la dhashay ee ku hooyo iyo ku aabba ahaa aabahay waxaa la dhihi jiray haddii aadan waxba isku haynin oo aadan waxba haysan maxaad u guursatay aabahayna isagoo canug iska arday ahoo waxba aanan haysanoo waxbarashadii xataa aanan sii wadaninoo meelihiis iska taagtaaganay hooyada is cashaqeen saaasayna isku guursadeen almuhiim eedadu eeda saasay aheyd ani marka waxaa isku qanciyeyey tirfaa-iso eedadan waxaa laga yaabaa naxariisteedii faraha badneed haddii ay sodoha kuu noqotona inay faamilka usii fiicnaato maadaama gabdhaheeda iyo wiilasheedu ay yurub jiraan kabacdi waxaa dhacday hooyadayaan habeen habeenada ka mida la fadhiistay ayadoo jawaab iga sugayso waayada aabbahayna aan soo wada hadalnay hooyo waxay igu tiri haya jawaabaan kaa sugaayey faa-iso waan kasoo fakarayaa tirie maxay noqotay jawaabtaadii waxaan ku ihi hooyo guurkan kalgaxaynna ugeli maa ninkana ninaan aqaano ma ahan ee waxaan ugalayaa si adigu aada iigu nasatid si adigu farxadaada darteed bas ah laakiin aniga tayida haddaa ii raaciysid waxaan ka jeclaa lahaa inaaanigu waxbarto isku filnaado faamilkana beri ani aan ku filnaado dooqaygana aan ku guursado adeerkii shalay risiqiisa naloo soo xadaaya oo eedo ay inta ka qariso ay soo xadaysa ma aanan rabin mana aanan jeclayn inaan wiilkiisa nolo la wadaago hooyaday waxay iigu maahmaahday dantaada maqaar iyaa loogu seexdaa wiilka lagu siinaayana wiil aan xumaan ku ogahay ma ahan waa wiil fiican waa wiil wax bartay waa wiil maantana yurub joogo yurub wuu ku geynaa haddii aad fahantidna falilaahi alxamdu haddii aa fahmi weysidna defantaf shiro fiil arid inta dhehdied aa adigu noo soo shaqeynay oo adigu aada noo noqonaysaa garab odwiilkiia okay, uh, waxaa la bilaabay asaga iyo anigu waxaa isugu keen dambeysay anigoo yar waa nin idheelsiin jiray taqayul gurigeena intuu imaado uu naciyaarsiin jiray waa nin markay ugu yartahaba toddobo sano sideed sano sagaal sano toban sano iska dheh iga weynba laakiin markaa aragtid waa nin yurub asagoo yar inta la geeyay badrooni iska ah nololkaala araga ku jiro weliba markan shaqaysta oo noloshiis isugu tootoosantahoo lacagta saas hooyadiis ugusoo farjiya isaga marka wiilkaas waxaa waday habaryartiis hooyadiis la dhalatay oo waxay ku waday inay ayadu dhashay waa xili aan aada dadka loo kala kontarooli jirin ayagoo badan asagoo midusii wada mid kalemidsii wada badankood ayusaasa yurub ku galeen laakiin hooyadood iska waxay ahayd xamar joogto weligeed iyo allaheed kama aysan bixin wadanka adigu ugu dambeyntii hooyadee waxaan ku eriyey tirifaaiso okay hooye aqbalay oo kaa guddoomay oo wiilka in adeerkeeya aa ila rabtid waa aan guursanaa habeen habeenada ka mid ah waxaa ila soo xiriiray owal ba uu isoo salaami jiray oo qof igu cusub oo hadda aan dhahaayo barasho yacni way kala tahay barasho nolol la wadaagaayo iyo barasho oo guur yani iyo guur la-aana farqiya u dhexeeya soo maahan waxay tiri marka wa ila soo xidriiray faa-iso seed tahay ma fiican tahay waa an fiican ahay nabad ninka lagu siiyey ma ku qanacsan tahay markaasaa inta ku qoslaan waxaan eriyay tiri hadhihii ninka lagu siiyey waxaad igu dhahdaa oo warka sida qeexan u dhaho in la i kaa siiyey ma igu qanacsan tahay markaasa waxaan ku ihi haddii adigu ay gu qanacsan tahay aniguna waa aan kugu qanacsanahay kabacdi marka waxaa dhacday wiilkii inuu ila shesheekaystay inuu su-aalo iyo sawirkaradaada iisoo diriyo aniga marka facebooka dadka bublica sawiro dhigto ma aanan ahayn ilaa mid onlimi inta ka dhigto brofiilkayga ii saaran maahane ma aanan ahayn wuxuu bilaabay inuu sheeko ani isagu ay noo bilaabato inuu sawiradeyda iosoo dir idhaho ka baxdina sidii anigaio isagu aan iskula jaan qaadnay inuu i weydiiyey inaan xiriir jaceyl qof la leeyahay sababtoo ah wuxuu dhahay anigu ma rabo inaan dembi kaa galo ma rabo in noloshaada iyo fursadaada dahabiga ah ee maanta dhallinyaraa tahe inay aniga gacantayda ku burburto abaamaxaanta ma rabo hooyaday iyo hooyadaa ayaa isla keen jeclaaday aabbahaa iyo aabbaheey oo dad walaale ahna maanta arinkan shaqo kuma lahan kalgacayl waxaa kuu qaaday hooyadey hooyadaaa tirfaa isaa kortay intaad gabar kale guurso laheed hooyo macaanow taasaa mudan inaad guursatid waa gabar waxbaratay waa gabar ayadoo yar aadan u maleyneyninbo inay tahay tiishala aa tiqaanoo naa kortay ah oo kaala aragee hooyo macaan gabadhaas guurso waxaana la ii sheegay in raggu ay ku gaadgaadaan xaafado marka hooyadee waxay tiri intaana lagaa dafin gabadhaasaan kula jeclaaday ee adigu abbaayo sawiradaydana kulli waa kuusoo wada dirayaaye inta si fiican ii fiirisid oo zuum i gelisid oo meel walbo oo aada isleeda waa ka foolxun yaha iga fiirisid walaashay gacalisoo inaad igu qanacsantahay fursadaan ku siinaaye kasoo fiirso oo aniga iyo adigu ma isku qalanaa mise oo keya iy tiri sawiradiisii uumalaha wuxuu iisoo diray jiray labaatan sawir in ka badan kan fiiri waa nin qurux jamaal dirir kaala arag ah meel aan ka naco waaba ka waayey tirwiilkii meel aan ka noco oo iraa allaleh wa markii sheekadii aan dhihi jiray mogtiin idinku qofka markaa rabtay inaan nacdi zuum geli sambuuqado isuku soo dhawey camal meel aan ka naco wiilkii waa ka waayey tiri habeen kale asagiyaa isoo wacay tiri anigu ma waxo dabeecad ahaanna igama ahan iskala weyno iyo hawicine kaliya waxay iga tahay ninkaan waa lagu siiyee bal walaaley maxaantooy asagu ilaa xad intuu ku rabaa bal fiiri laakiin isla weyne ma igu jirtay tiri oo waa ina adeerkee oo waa la isiiyey adigu sawiradii markuu iisoo diray habeenkii ku-xigoo isoo taleefon gareeyay markaasuu wuxuu igu dhahay faa-iso haddaan ceeb leeyahay macnaha iin haddaan meelka leeyahay oo meel yar markaad fiirisid aada iiga qancin haddaad aragtid walaal macaanto walaalka ayaan ahay ina adeerka ayaan ahay ha iga qarinin waxba ha ia qarinin wuxuu iigu sii darayay tiri oo aada iyo cajabiso aan aada ula yaabay aniga maanta waxaan ku nool ahay yurub nin dhaqaale haysto oo shaqaysto ayaan ahay gabar walbo oo wanaagsan oo aan doonto waxaan aaminsanahay inaysan inaceynin sababtoo ah ma foolxumi meel la igu noco iskuma ogi intaasaan yurub joogey ma aanan guursano waa ay ogtaho maanta nin yar mi iho oo nin weynaan ahay sodon iyo kow miyaa mise sodoniyo laba miyaa mis sodon iyo sedex miyaa maaaa adgu adigu afartankii nin sii galaayo ayadoo todobo sano meelahaas inuu ka wenyahay isheegtay afartankii nin usii socdo soddon iyo xoogaa jir ah ayaan ahay marka adiga baayo sawiradeyda hadaa inku aragtidna shawaabta koowaad waa kaa rabaa mida kalena haddii faa-isoy guurkani uu adiga kaayahay ogolaanshihiisa in aada ka rabtid kaliya in yurub unto lagu geeyo ehelka garab qabatid ballan waxaan kuu qaadaa inaan soo raadiyo ninkuu dacwoodo yurub ku geeyo guur iyo afaarihiisna aanan nugula soo gelin waxaan ku eriyey tirabooy dhageyso ani laqdabo intaas nustaaka ah a iga filanin guurkaagana guur la igu qasbaayo ma ahee waa guur la i hordhigay midda kale sawiradaadana wax iin ah oo aan ku arkay haba yaraatee ma jirto waa kugu qanacsanahay in adeerka yaa tahay wax ceeb ah oo maanta aan kaaga jeedana haba yaraatee ma jirto adigu halkiiaa isla sheekeysanay isku qaraaxenay isku qanacnay hoostana waxaan ka xariiqnay in anagoo laisku keen mehrin inaa horta isfahano in aabbayaashii eleenaagu wax ma dhiibtee inuu aaba iga soo doonto adeer iyo aabe ay wada fadhiistaan la iskaansiiyo macnaha gabadhu haddii nin ay u doonan tahay ilaan diinta haday ilaalineyso nin kalema shuqaansa karto in la iskaansiiyo kabacdi waxaa xigeye tiri faa-iso okeyaan ku eriyey tiri wiilkii wuxuu bilaabay inuu nin horta wuxuu ahaa aftahan aftahan dhaafay sheekada wanaaga naxariista adigaan banaceynay tiri ina adeer ggaadba iska dhigehy tiri wuxuu bilaabay tiri inuu taleefon iisoo diro wuxuu bilaabay tiri lacagta inuu bishii asagoo iisoo dira bisha dhexdeeda haddana in kale iisoo diro hooyaday lacagta ay bil oo dhan ay shaqayso waxaa laga yaabaa inuu hal mar wax uu iisoo diro inayba noqotaba in gurigeenii noloshii la badelay guri waxaan ku jirnayay tiri booska annaga aan leenahay weli ima uusan guursan dhageyso weli ima uusan guursan waxaan ku jirnayy tiri guri jingad ah oo booska annaga aan leenahay laakiin jingaddu allarnanaagtuuraa muxuu aduunya ka bedelaa jingaddu waa jingal zamaanzamaan la dhisay mararka qaar roob zaa-id marku imaado waxaa laga yaabaa inaan waxu dhigno aabahay wiilashiisii waaye dadkaas maanta hantida leh yurubsaas u kala nool anaguna noloshaasaan ku jirnaa mar alaale iyo markii aan wiilkii sheekadii bilownay waa la isoo doonay aabihiis ayaa aabo u imaaday haddei ilmihii naagahaanaha is isisiistaye anaguna dhankeena aan ka dhiibno aqbalay aniguna aqbalay sidii yaa la isu keensiiye waxaa bilaabatay i dhahda inaan aqliga naag ilaan duruuf ku kortaan ahee aqligayga inaan uga kasbado Ina inaan lomber an asagoo aana meerkiis ugu dhicin biil cidda uga bilaabo midda labaadna injiingadii mar boqol aniga iyo asagu waxaan isku doonaneyn sanade mar boqol inaan dhisano laakiin naagi gurigay dhista ayadaa dumisee wiilka ceynkaasa ee nolosha faraxadda ah sheekadeena ay ku bilaabatay markii aan isguursanay waana kala geyn doonaa hooyaday weji kaley la soo bixi doontaa eedadey way kasii darnaa doontaa ilaa wiilkan aan habaari doono dembiga uu iga geli doono dartiis kabacdina nafsigayga uu kasoo bixi doono maxay faa-ise ninkeedu ku habaari doontaa markii ay guursato noocee ayuu isku bedeli doonaa inta ay la sheekeysanaysana ilaaha xad hanti intee la eg ayuu siin doonaa aroos noocee ah ayuu u dhigi doonaa nolosha iyo hooyadeed gelin doontana waa nolol noocee ah la soco qeybta labaad